مدن مدح ويني هدان هاي شعبي سومالان هدان هاي حلبة أنا ده أنا قد دولت هو عاصمة دكومة ترينا وماير كون جوه جامين يو وحكر عضي الدنيا ده وحفر بدن شن يلا بعتين مليون آيات ضاد كقاضي كونفر يبلد ويني مشا شن يلا بعتو كون قويس ما كون نفوايو كوهوي وايو كجروي إن أنا مصيبة قويس ما إنك سو قارو قويس كده هم كيس عدد كربة تواتيل وبدور من أركيس وده دوريسي آدي آد بان خورت كاجم ما هاد علينا marka labaad baligan waa baligi labaad kaasoonki koobaad buu hayaa hawsha hore ka dhacday ee habeenimada uu gurmatay een kana waa baligi daami oo isaguna waa baliga labaad halkan waxa biyo way fadhi jireen barigi hore ee bilgo caadiga ahaa imikana waa kuwa guriyooda dhisay dadka hadii la taabto istiraada ka hagaaji biyaha intaas soo jeer baan halkan intaas soo wadaan ka saaro meedka meel laga qaadamay lahayn jireen ka bacdi markaan wadooyinka saarinay dadku way nacaayeen waxa la hayeen dad yar tibay ku ay ku kibriyeen iyagoo calool waaweyn oo way nacaayeen haddana maanta masiibada tibi ilaahay horta waxaanu ku mahadinaynaa maadaama aan waxba inaga soo gaadhay ilaahay baa mahadaale maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay dhulkiina waa loo hayaa wuu yaalaa dhulkii dadkaas laakiin marka la doonayo in la raro wixii sandaqada haystana sandaqadahooda loo raro wixii kalena hooy hooy loo sameeyaa bay u baahan yihiin oo dhulkii wax looga dhiso sandaqado haddii maanta aynu 100 sandaqado dhisno waa baliga hareeris way banaananaya dhulkiina ay dawladda hoose keento bixintii dawladda hoose inteedii badnayd ninkii noogu khibrada badnaa dawladda hoose bixiyay xildhibaanti maxadee waxa weeye maanta halkan waxaan u diyaarinay oo waqti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la baneeyo annaguna aanu dadkii halkii u hagno kabacdina dhaamkaas oo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaanu biyaha ka jabino dabadeedna la biyahaasi aanu samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa hadduu yahay ka qudhacdheer hadduu yahay kan muxuu ahaa daami iyo hadduu yahay ka xawadigaagtaba saddexda dhaami dhaan baynaanu ka sii deynay biyaha laba ka mid a iminka dhaamka qudhacdheer sid maalinta habeenka dhawada masiibadu ka dhacday wuxuu deganaa ninku gacankii ay biyuhu soo gelayeen isagu muu lahayn dembigee waxaa lahaa ninkii sandaqadaha ka dhisay nin baana karayn jiray ninkaana hay-adaha booliskan u gudbinay iminka waxa weeye ninkaasna in wax laga qabto dhaamkin intaanu dadkii ka rarno iyagana inaanu meel dejino halkan dhaami ciddan dul degan oo dhan inaanu intaanu ka rarno aanu meel dejino sidaan aanu dhaamkii ku sii dayno kabacd inaanu ka dhignay istaanadii ay ugu kala baxayeen hadday hawdka tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa bariga hadday tahay iyo hadday galbeedka tahay waxa weeye waxaa taagan mar kastaba suuqii waxaa naga mashquuliyay basas u kala baxaa galbeed ilaa boorama iyo ilaa burco inaanu kuwaa usoo rogno halkanna qayb ka mida degmada gacan libaax oo dabdemiskii ka maqnaa inaanu qayb ka mida dabdemiskii aanu uga samayn aad baa mahadsantihin qoladiina dowladda hoose waxaan ifarayaa cirka waa tusay baliganuu buuxaa inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo dadka degganna sidii meel loo geyn lahaa iyagana khatarta looga badbaadin lahaa kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabaraysaan idinkaale waa hawshiina waydii sugaysaa qorshaha fogay laakiin 24 saacad inu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya ciidanka doontaan u gurmad u dirsada haddaa ciidanka xoog ubaahantihid haddaa ubaahantihid baldhowsarro hadduu shicib leeyahay haddii dowladdu hayso dhammaaninta loo gurmado magaalada sida ugu yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaa mid ka dhigna 4 saacad soo socda tima cadow mudane madaxweyne waxaan kugu soo dhoweynaynaa dhaamkii jigjiga yar run ahaantii biyihiisu iminka way ciirciirayaan waxaana weeyaan haliso badan baa ka imanaya butaacada halka halkan waa halkii ay biyaha ku celinayay dhaamku maalmahanba maayarku iyo golaha deegaankuba naftay wadnahay farta ku hayeen dhaamkii daamiya kii qurcdheerna waa soo marteen dadkii waxaanu uga taaglaanay meelihii biyomareennada ahaa habeeniya maalina intaa waa loo digayaa dowladda hoose waa u digaysaa insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu qorsho
أي دت كأنه نك جبت بعدين بيها هنا نك جسيد دينه دامن كاس وحنا طيب ما أنت وحنا نص عنا وين المجال دي كربت بعد إنه بيها دامك بوحة مركب واحد إذا كده ريا إنا فرتان مك بيها سهادي ما أنت عورب وص ودوا تقدر روت دوت هاي جنه أنا المجال ده أشيل كان هو سهالة ترى هذول لوا يق لوا تحقوش بعد جن كان ما أنت جريك هذا مسارة دلوقتي واحد شو تاكل كله قريب بدر دجن يضل بدر بس هو من القريب بدر يبيها لوسي دينيو كا دامي انه حوق سوقين هوش انه هنا ما توين مقاله انا بيو كتبن هذه الدمه تنتهي